saaku waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo xaaladda shidaalka ee dalka. Subaxan saaka ee sabti, haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, kuwii qaranka iyo kuwii dahabshiilba shidaal bay la ciirciirayaan. Labadii wiiga u dambeeyey saddex markab baa yimiday, mid ay leedahay Redsea, mid ay leedahay maxaa la yidhahdaa dahabshiil iyo Trafigura. Haddana shidaalka waa qaali, haddana shidaalkii waa qaali. Sababta qaaliga ka dhigtayna wax kale maaha, waxa weeye shidaalkii baa la kaydsaday oo lama yibinayo si maalinba in yar suuqa loo soo geliyo oo ummadda dhaqaalaheyga loogu baadho, ayaa shidaalkii oo haamihii Berbere ka buuxa la yibin laayay. Waxaa diyaar loo noqdo shacabka lagu doonaya in lagu ciqaabo shidaalkii oo magaalada Berbere yaalloona diyuuda ka qaaliyoobin in ummadda lagu qaaliyeeyo. Mushkiladda dhanna waxa weeye waa shirkadda Trafigura la yidhaahdo. Shirkadda Trafigura waxay ahayd in maadaama arrin dhaqaalaha dalka saameyn ku leh tahay in golaha wakiilada la horkeeno. Waa markii saddexaad ee aan ka hadlo shirkaddaasi. Si uu golahan u jaangooyo wixii culays dhaqaale ku keenaya bulshada, waxaan saaka mar labaad soo jeedinayaa in xeerka shirkadda Trafigura la horkeeno golaha wakiilada. Shirgudoonka waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha golaha wakiilada in la dalbo heshiiska shirkadda Trafigura si uu golahan ummadda uga hor qaado caqabadaha weyn. Waxaan warku haynaa inay Trafigura shidaalkii ku jiray ay iibin laadahay iyadoo rabta inay yamxeeriso oo maalinba inta qiimo wanaagsan u jaraysa ay shacabka ku baarto. Marka waxaa warbaahinta la wadaagayaa inaad arrintaa ka war doontaan idinkuna. Golaha iyaguna waa ka howlgelaya. Tobanka litir maanta waa $10 wey, calaa litir waa $1 wey. Wax la qaadan karo arrintaasi maaha. Shidaalkii oo Berbere buuxa ayaa haddana la iibin laayo haamihii buuxaan. Waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda ganacsigu inay tallaabo degdega ay ka qaado arrintaasi oo shidaalkaasi lasoo fasaxo ummadda laga iibiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shiil. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabpay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shiil. In ka badan 126 dollar caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahabpay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.